halkan waa laasgacney waxay 7 kilometir u jirtaa degmada Badweyne ee Koonfurta Mudug goorna waxaa gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye agaasimaha Nisa Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda ayay halkan kula hadleen waxayna ku dhiirigeliyeen howlgalka socda ujeedkooduna waxay sheegeen in laga doonayo inay qabtaan degmada Badweyne iyo deegaanada hoos yimaada dhinaca kale duqeymo culus ayaa goordhu ka dhacay aagga deegaanka camaara ee koonfurta gobolka Mudug duqeynta waxaa lagu bartilmaamay siday goobo lagu tuhmayay inay joogaan milishaad Al-Shabaab ah waxaana sii xoogaysanaya howlgalka ka dhanka kooxdaas kaas oo ka soconaya koonfurta gobolka Mudug